wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay si aad ugu hadashay Briis Caag oo lagu arkay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaraddaasi Cumar Shacaab uu heliyay wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi ayaa sheegay in arintani baaritaan adag lagu sameyn doono. Ganacsatada lagu qabta arintana tallaabo sharci ah laga qaadi doono waa siduu sheegay wasiirku. Iyagoo arrimahan ay ka hadlayna waxay yidhaahdeen arintaasi kulli waxaan u ballansanay maxay tahay hay'adda tayada inaanu sambalin ka qaadno oo shirkadaha waaweyn ee raashinka soo dejiya in laga qaado sambalkii oo deetana marka aniyo maxay tahay hay'adda tayadu loo diri karo Nairobi ama waddanka wixii mitano kale waxaan leenahay meela baari kara greeniska qaarkood oo WHO da ay keentay oo hadday tahay sheekh oo kale way jirtaa marka iyagana ka hawlgalnaan samaynta runtii qorshahana imika way nagu jirtay waanaanu ballansanayn hawsha kulli xukuumad ahaan cidna raalli looga noqon maayo ambal cidii lagu qabto marka arrintaas soo cadaatay la baadho waxay noqon doontaa wax mudusan doonta runtii tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa ruqsadda ganacsina oo lagala noqon doonaa waa marka la soo cadeeyo ma rabna anagu shirkad keliya amba cid keliya inaan maxay tahayn ganacsigoodana anagu aan ka hor dhacna ma doonino laakiin horta asambal baa la wada qaadi doonaa arrintana waan kadiba tegi doonaa waxaan joornaalada ku qorna waan soo xaqiijin doonaa cidda laakiinse ganacsatada amba arrinta caynkaas lagu qabto waxay u eegtahay inay dastuurkii iyo ganacsigii iyo ummadiiba meel kaga dhacday arrintaasna waxay noqon doontaa mid runtii tallaabo sharci oo adag laga qaado oo loo arka waxa weyaan qofka maxay tahay sameeya waxyaala mitan oo kale fiiga oo cuntadii daruuriga ahayd la cunaya haddii ay dhacdo inay noqoto oo arrintaas ay ku cadaato cid waxay noqonaysaa in macnaha waxa weeyaan qof dee bulshadii macnaha waxa weeyaan siinaya wax sun oo kale marka hadday tahay raashinka ayaa hadday tahay dawada ayaa hadday tahay waxyaalaha kale ee miciishada ay la isticmaalay saliidu ka mid yihiin mid walba dabagalban ku samayn doona cidii lagu qabtana tallaabo sharciyan ku qaadi doona ama wasiirku sheegay Nairobi loo diro iyagoo aynu gortaa wixii aynu hayno exactly wixii sida ay u dhaceen inaanu gortaa aynu sideedee tallaabadeenu qaadanay waayo dastuurku waxbuu ka qoray sharci baa laga qoray shuruuc baa ka qoran wixii aynu tallaabadeenu ku qaadno gorta ganacsatada laakiin tuhunka marka hore wax walba in la cadeeyaa muhiima dhinaca kale hodan cabdi warsame oo ahayd gabadhii ay bakhaarada magaalada Hargeysa ka iibiyeen briiskani caaga ayaa arrintani ka hadashay siday ku aragtay waxaanay tiri bakhaara ka mid ah ku yaala jigjiga yar beeriskii runtii ma aha wax la ogaan karayo inuu dee aag yahay kii caadiga farax weyn ugama dhaxayo beeriska dee annagoo yara cunaynaa beryadan wan wadnay wan cunaynay beeriskii man aanu tijaabinin markaan tijaabinayna beeriskii markaan ka shakiyey aan tijaabiyeyna wuxuu noqday aag waxa weyaan wuxuu ku jiraa horta jiwaan bluga si kasta waxa la yidhi jiwaana badan hitaa imika waa loo keenaa kala duwan laakiin se kan anigu soo iibsaday waxa weeyaan wuxuu ku jiraa bac yaro blug ayuu ku jiraa waxa la yidhaahdaa supreme basmati rice baa la yidhaahdaa beriska markaad kariyso waxa weeyaan beris jilcaya maaha beris hore uu jilcaya maaha waa haddaad saacad iyo laba karisidba haddii hita biyo kaga bataan maaha beris isku dhegaya oo kale sidiina caadiga berisku way isku dhega haddii biyo ka bataan marka beriskan waxa weeyaan waa beris aad u adag anu jilcin biyo kasta haddaad ku darto markii dambena tijaabada aniguba YouTube-ka iyo Beryadan the Facebook iyo haystay tijaabada oo de beriska intay gacanta lagu qaado oo kubad laga dhigo inaad dhulka ku soo jarto haday dhulka ku dhegtona de waa beris caadi ah laakiin se kan oo kale anigu tijaabiyay wuxuu boodayay sida kubad oo kale waa beris oo de meel kastaad ku soo jarto anu kala kala bixin dhanka kale hodan cabdi warsame oo hadalkeeda sii wadataa ayaa ka hadashay khatartu leeyahay briiskani horta aniga laftarkayga waxaa ku dhacay calool xanuun aan fara badan aan caadi ahayn ayaan aanu dareemay dakhtarkii baan tagay waa dhiig iyo wax walba layga baaday markii dambena dee waxba layga heli waayaan gastritis hen dee waa beris oo aago dee calooshaada kolley saameyn badan buu u yeelayaa and then waxa weeyaan hore qofku wax uma yeelaya baa la yidhi laakiin se muddo markuu qofka uu qaado dee beerkiisa dee qofka dee aagaas dee wax weyn uu yeeli karaa waa liver cancer baa hitaa laga qaadaa saan anigu dee u research gareeyey marka runtii
imka daween weligaan aanu gastritis ma lahayn xafadeed id oo gastritis abahay hitaa hooyaday id gastritis leedahay ma jirto soo aniga ugu horeeya imka waxana sababay waa bariskaas waa markii ugu horeeyay Soomaaliya lagu arkay bariska caaga ay khatar ta caafimaad leh iyadoo wadanka galbeedka Afrika ku yaala Nigeria hore lagu arkay bariskani haddana arintani si adag looga hortagin khatar caafimaad u keen karta bulshada reer Soomaaliland Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa